mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda Soomaaliland iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ah ee ku xiran xabsiyada magaalada Buurama. Wariyaheena Axmed Diriic Iltira ayaa warkaasi Buurama ka soo diray. Xildhibaan Abibakar Cabdigood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu saluug xoogan ka muujiyay dhismaha xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi arrinkaasi aad iyo aad baa kulliita waddanka isaga ka madaxweynaha, dalka Soomaaliland isaga madaxweynaha ku yar iyo ku weyn ku macalaha ku kala. Horta kulliita xilka intuu qabtay siday wax u socdaan weli waa la nahawlayaa, weli bal horta kaadi baa la leeyahay, weli dad badan kaa, laakiin ilaa hadda si wax u socdaa dadku aad iyo aad bay uga yaabay waxa siyaabaha u magacaabay maahana. Dee horta sidan qaabun ku wada waxaad moodaa ama jeegaan haydhaa ama qaabay, laakiin qaab dalkii madaxweyne inuu wada yahayba inuu dadka qaar iloobaabad moodaaba. Xildhibaanka oo hadalka sii wata mar kale waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Awdal uu ku leeyahay, waxana uu sheegay inuunan gobolka Awdal doorashaduna ku geli karin 13 xildhibaan ee gobolka hadda fadhiya aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. Muuse aad iyo aad ayuu isku garab taagay cabashooyinka ka imanaya, saluugga ka imanaya saamiga ay ku fadhiyaan iskirta, waxyaalihii uu yidhi wax xaq uma leh kumana qanci maahan wada lahaashaha reer Soomaaliland inay reer Awdal iyo reer Soomaaliland iyo ku fadhiyaan saamiga xaq uma leh. Aad iyo aad isku kaa dhigta maatana isagii buu lahayd dalka madaxweyne wada ka hadlay. Waxaan ka rabnaa oo aad nooga sugayaa hadalkii uu aad ugu ololeeyey, hadalkii uu aad iskugu garab taagay, hadalkii uu sida logica ee qiimaha leh uga hadlay u jeediyey markaa saddexda xisbi, xisbigii ugu adkaa ugu mowqifka adkaa meel adag iska taagay. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Buurama oo uu ka deeriyey, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Soomaaliland. Horta talabadaas waa talaba aad u naxdin lahayd meesha ciriiriga waa laba qodob baa ugu darnaa. Horta dee meel intaa dad intaa la ku xidhan yahay weliba waqtiyada qaarba ka badnaad baa laydii meel saxan mala dadku isu saxan jiray baan malaynayaa. Horta waan aragnay waxa kale oo ka daran dexda ka samaysan meesha oo dadna ku dhaga beelaan dadna ku nabeelaan oo dexdakaas ku soo dhacay layidhi golaha ribood baa sameyn aanu golahan ka soconay golahana na soo diray guddi baanan ahayn guddidaasna guddigii xildhibaanadii lahayd gobolka Awdal oo dhan ba ahayd. Yacni waxyaalaha lagana xar riboodka waan sameynay waan u gudbiyay golaha oo ka hor akhrinay waxyaalahan ku soo aragnay imikana waxaan cod dheer ku baaqaya shay galaha dhexlaystay inu waqti sugay in si degdega looga bedelo ama dadka reer Buurama ka bedelaan ama maahane weliba dee hay'ad baa madax banaan oo janankii baa jira oo dee hay'ad baynaad oo wasaarad baa jirta wasaarad cadaalada in si degdega wax badanna ma noqonaysaa laga yaabaa jiingadaha dhexlaysay malinta waxyaalaha waxba ka horreeyaan in si degdega looga bedelo dadkana ku dhabeeleen kuna dhiga beeleen in si degdega looga bedelo jiingadaha dhexalka sameeyay ayaa baaq Axmed Diriic Iltira 40 SBC magaalada Buurama.